haday tahay dhalinyaro iyo haday tahay odayaal iyo mustanbeedkii iyo gabayaagii abwaanadii iyo halkanay fadhiyaan. Waxaan odhan karaa ragga muhiimkiisi baa fadhiya halkan, qaar kaloo badanna waa maqan yihiin. In hadalkayga waxaan ka bilaabaya anigu saddex qodob baan ka hadlaya. Saddex qodob. Qodob muusaan leeyahay, qodobna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo Faysal, qodobna waxaan leeyahay beeshan halkan fadhida ee aan ka dhashay. Qodobka ugu horeeya ee aan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynahan ugu horeysinaya madaxweyne caqligii lixdankii maanta iib geli maayo, caqligii lixdankii maanta iib geli maayo. Cid kaa yeelaysa boqortooyo inaad maanta ka dhigato Soomaalilandna cid kaa yeelaysa ma jirto. Haddii cid boqortooyo sheeganaysana annagaa sheegan lahayn, laakiin waanay soconayn maanta. Markaan u soo noqdo qodobka sharciga la isku hayo, eleleeyo waa la isku hayaa, kulli wax badan oo dahsoon oo qodobkaa ka baxsanna way kuhoos jiraanee. Waxaan leeyahay madaxweyne, qodobkaasu waxnagu waa dastuur oo waa doorashooyinka, in doorasho la qabta waa dastuur, waa qodob dastuur yahay. Waxaa kale layihahda furuusta asxaabta, waxaasna waa xeer. Meel qodob dastuuriya yaallo xeer in lagu murmo waa khalad, mana soconayso. Xeerkan usoo noqonaya ay haddii waa kii madaxweyne adigoo ku hor yaallay, xeerkaasu adigu ku hor yaallay, adigu kaa soo noqday, adaa golaha usoo celiyey, idina kuma qasbayn, xoogna laguguma hayn, waana saxiixi karaysay, waana diidi karaysay, adigaa soo celiyey. Sida aad u soo celisay madaxweyne, kaga hadh oo ka dabaymanin. Tii waxa weeyaan qodobkii dastuuriga ahaa ee ahaa in doorasho la qabto, hadday tahay mid guurti, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay intaaba in la qabto ayaa dastuurka ku qoran. Siday usoo kala horreeyaan oo ay 12 May ugu horeyso oo taadi ku xigto taa ayaa loo fadhiyaa inaad qabato. Haddii aad qaban weydo oo aad sidan imanka aanu arkayno ay arrintu usii socotana, waxay tegi doontaa meel ka xun. Waxaan leeyahay madaxweynaha, libaax laba tuldood laba raqood lagama wada kiciya lihi, bahalkan libaax la yidhaahdo laba raqood lagama wada kiciyo. Maanta waxa weeye madaxweyne, 3 sanood baad kasoo ayaad soo haysatay meesha aad soo haysateen oo aad fadhideen. Maanta oo ay tahay maalintayadii in ciid lagu shubo oo layihahda ama ku cunaya ama ku ciideeyana, wallahi inaan aqbalayn. Wax la aqbali kara iyo wax loo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo mandaqayga midna geli mayso. Waxaan ku leeyahay maanta waa maalintayadii, ha naga ciideyn oo nooga tag oo naga daa hagardaamada. Haddii aynu istixgelo weyn, haddii xumaan bay tegi. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, intii 6 iyo 9kii nagaga dhimatay, naf iyo maal wax ka badan nagaga bixi maayaan. Dadka waxa weeyaan intaasan adiga ku leeyahay kugu talax tegi maayo. Faysal iyo xisbi Faysal iyo Cerro, waxaan leeyahay in badan baad dul qaadateen, dulqaad badan iyo wax badan baa samayseen. Midhan casimo madaxweynuhu u arkay, umaydan tal waayin, umaydan taag waayin, umaydan tala waayin. Maanta waxaan ku leeyahay waxbaha ka aqbalina, wixii sharciga sharciga u mara, wixii intaa dhaafsiisan annaga idin joogna, iyagana intaasaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa oo aan beesheeda u sheegayaa, halkan waa kuwa fadhiya maanta innaga 3 sanoodu baynu galbaabkaa garaacayno, waa inta albaabkaynu taaganay. Laba xisbi oo xoog labaynu leenahay, labadaa xisbi oo xoog gale waxaynu ku weynaynaa, urur maanta ku heli mayno. Ballanteenu waxa weeye nin reerkeenna oo urur furan kara ma jiro. Haddaynu aragna tallaabaha laga qaado, inagaan mar shaqaynayo. Waxaan leeyahay maalinteenu inagu soo gaadhno kursiga kusoo dhownahay unbaa arrintaasu timaadaa, iyo muranka iyo isqabsigaas. Taas waxay noqonaysaa in meesha balaynu ogolayn. Dee inaguna waxa weeyaan midna baynu kaga bixi karaa, midna baa laynooga baahan yahay. Inagoo laba maanta xisbi leh oo midna ku-xigeenka ah, weliba kii saddexaad kulmiina ku-xigeenka ah, in maanta laynagu quuqiyo ururaha la furaya, ima qaar inagii ay noo soo waaridaan, waxaan leeyahay waa mahlal xaaraana. Ninka maanta garxadiisa ee yidhahda xisbaan furanaya, wallaahi inuu xaaraan yahay oo ay mahlal tahay oo aanay xalaal hayn arrintaas. Mana aqbalayno odayaashoodina annaga ah. Taasuna waa taa. Intaasaan kusoo gabagabinaya.